laamaha ammaanka ee deegaanka kasaraanee ismaamulka nairobi ayaa dib u soo helay in ka badan laba boqol oo telefoonada gacanta oo la xaday waxay sidoo kale saraakiishu xireen in ay ku sheegeen inuu yahay tuhmaanaha ugu muhiimsan ee falkan eedeysanaha ayaa lagu magacaawa antoni orlando waxaana loo yaqaanaa injineeya boby wararka ayaa intaasi ku daraya in markii la qabtay kadib uu ciidamada booliska geeyey meel uu ku xaseeyay taleefoonnada lasoo xaday arrintan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay taliya ka-xogeenka booliska ee deegaanka kasaraaniy andoni imborgo oo sidoo kale sheegay in la xiray labaiyo toban qof oo dheeraad ah oo dadka dhac u geysanayay